gabadha maanta xiranaysana shalay ayadoo xirnida maanta go'aansan karta inaysan xiranin marka mar haduu san jirin go'aan guud oo dawladda xageeda ka yimiday waxaan ku talin lahaa in askarta ciidamada macnaha booliska Soomaaliyeed inaysan u dhaqmin sidii ay shabaabku u dhaqmayeen wixii maslaxada nololeed ee mujtamaca qatar ku ama dhibaato u geysanaya amaankooda iyo noloshooda sideedaba in la joojiyo oo yani amar laga soo saaro taas waa go'aan ay dowladda ay leedahay marka hore waan kaaga mahadcelinayaa Ismaaciil Bariise sida mar kasta aad ma taqaanaa barnaamijyo iyo mawaadiic waaqicul amni waaqicul yoom ah sida aad maxaan ku dhahay mar kasta bulshada ugu xusho oo aad ma taqaanaa isha ugu hayso sidoo kale warbaahinta Soomaali Cable-na waan u mahadcelinayaa sida ay ugu adeegto bulshada intaas markaan ka gudbo runtii dabcan ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho markii maxaa la wax laga yiraahdo waxaa dareemaysaa sanad iyo barka hadda talada ay joogto xukuumaddan ama dowladda uu madaxweynaha ka yahay Dr. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa ammaanku mid soo hagaagayo dabcanna waxaa ugu wacan arrimo badan dabcan dowladda oo mataqaana hoggaankeedu uu yahay hoggaan bisil oo waaye arag ah mar labaadna dib loo doortay wax badanna mataqaana ka adres gareeyey xaaladaha amni darrada magaalada ay ka jireen xaaladahaas dhinacaas waa laga fiirin karaa oo mataqaana waa loo cusjin karaa inay ugu wacan tahay asbaabaha soo hagaajinaya in maxaa la yiraahdaa ammaanku uu hagaago dabcan dhanka kale arintan social media aadka u gelgashay maanta sida aadka ah loo hadalhayay ee la xiriirto yani mamnuucidda ama mataqaanaa isticmaalka indhashareerka iyo joojintiisa dabcan intaan ka warqabno ma arkin amar dowladeed oo lagu mamnuucayo maanan arkin kaliya waxaan aragnay markii ugu dambeysay oo taliyaha booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir Macalin Mahdi uu soo saaray isagoo mataqaanaa beeninayo inaysan waxba ka jirin go'aan dowladeed oo lasoo saaray oo lagu mamnuucayo inaysan jirin isagoo taas leh waan aragnay laakiin maanan arkin go'aan yacni lagu mataqaanaa amraayo in la xakameeyo hal mar baraha bulshada soo gelin karaa in war aan dowladda kasoo bixin baahan oo askarta qaarkood sida la sheegay meelo ka mid ah Muqdisho dumarkii kaga hor istaagay arrintaas waxaa dareemi karaysaa dadka Soomaaliyeed sida badan waxaa jira dad mataqaanaa yacni danaynaya in ammaanka hadda soo hagaagay inuusan dib u laabanin dad aada mataqaanaa u jeclaysanaya haddaan dhanka wanaagsan ka fiirino sidaas daraaddeed u arkay inuu caqabad ku yahay indhashareerka sugidda ammaanka bacdama muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada aada mataqaanaa yacni uu jiray amar yacni la xiriiro xirashada goobaha meheradaha ganacsiga macnaha kaamirooyinka CC camerada la yiraahdo si ammaanku ay mataqaanaa wax uga geystaan door ugu yeeshaan ama macnaha wax uga geystaan marka dad u arkay ayaa suuragal ah inay mataqaanaa narrative-kan ama arrintan inay mataqaanaa u abuurayaan inay ku fiicnaan lahayd ama ayagu la fiicnaan lahayd in la dhaqan geliyo marka haddaan dhanka wanaagsan ka fiiriyo saasaan u arki karaa marnaba ilama muuqato inuu ka imaan karo go'aan ka imaan karo dhanka maxaa la yiraahdaa dowladda qolyooyinka hadda dagaalka kala dhexeeyo arrin ka imaan karto ilama aha mar waa laga fiirin karaa oo ayagoo ujeedkoodu yahay sawir xumeyn ee dowladdu yacni ku sawir xumeynayaan inay yacni xagga mashaacirtii diinta iyo waxyaalahaas inay maxaa la yiraahdaa dowladdu lid ku tahay sawir noocaas ayagoo muujinaya way isticmaali karaan laakiin mararka qaarkood danaha ee ayagu laftigooda ka yeelan karaan indhashareerka inay wax ku qariban inuusan meesha ka bixin taasa maxaa la yiraahdaa ayagu yacni ay ka fiirinayo marka u malaynaya inuu xaggooda ka imaaday ilama aha waana suuragal shaka in la mamnuuca amniga muku hagaagaana oo dalka siday kula tahay sideedaba moogtahay indhashareerka markaan xag diiniyan inta ogaalkii aqoonteeda ku filan anigoo aanan aada ugu sii xeeleeraanayn oo tafaasiishaas xagga culimmada u deynayo haddana indhashareerku wuxuu ka mid yahay
مشاعرته أو دين الإسلام كله يعني لقوم وجيه وحنا حرتو أنت بدن قبلها مسلمات كا ضلك إسلام كا سياس دردد واجب نمدي سوية متقنا يسونا إنه يحي مسائل اختلاف أو علماء إسكوها يوم مركا هالكاس مركا كفيرنا ظروفها أمني ضلك إنه كسوجيها مركا الله فيريو أصدقوا يعني سيد مشهور كأهل إسكو ذا وافقسيا عمل لوب بذيها إنه يحي الصنة يحي بعدما ننجرين أحاديث آيات أو سي يعني محلي هذا مباح أو قصو عروري للشرير كأي سنجرين وحان يعني أنا جاكو قيمين لها معنا رأي عرفت إذا أنا جو يجار كأه إن الشرير كو حاجة أملي كمرك لقفيري إنه عرقلتكو يه ورقلو حجرة شباب كو دنكودا لشيغيني سو سارين أو شيغي قفك أن قادين الشرير كإن طلابة إكا قاد دونان أرين تاسي سو عرقلت هر لما أبور كرت هدي بقو أن كان يأمين كدولة دي بينيسي لسو ساري لها طبعا أرت الشباب كسيدو ذبا محل إلى مركز توحي التاجين فتقلق إيه قصوى ضد أو دولد أوامير تذي إيه لقن جلنت شروع ذي إيه نتكويهين مركز هالكاس كفير إنه مركز الشباب كإن يعني مركز تبع ضد التاجن معها إنه كشق يان مصلحة نولد إيه بلشت الصومالية إيه مسلم كأه مركز توحي نتكويهين من المرينت جو عنا ذا دولي كأه إيه متقنا نظام كنولد إيه بلشت marka shabaab warka ay ma taqaan soo saareen oo ah inaanan la jooji karin in shareerka waxaan dhihi lahaa in shareerku sidiisa horto waa dooq shakhsi u ahaa gabadha Soomaaliyeed inta badan xirtaan gabadha maanta xiranaysana shalay ayadoo xirnida maanta go'aansan karta inaysan xiranin marka mar haduu san jirin go'aan guud oo dawladda xageeda ka yimiday waxaan ku talin lahaa in askarta ciidamada macnaha booliska Soomaaliyeed inaysan u dhaqmin sidii ay shabaabku u dhaqmayeen shabaabka dabcan waxa la xusuustaa taariikhiyan inay mamnuuci jireen fanaanadaha maaliyadaha oo lagu ciyaaro sportiga sidoo kale tusbax mamnuucayn hadda kor sida la xusuusto marka go'aanadaasna sida muuqatay awaamir oo si mataqana nidaami u soo saareen oo yani meelaha qaar laga xigtay amur baahintu ay xigtay ma aysan ahayn askartooda ama mataqana nimanka ayaga maleeshiyadkooda ayaa inta badan yaani jaajka ama mataqana xukunka ayaga gacanta ku sitin sidaas daradeed ayaga isticmaalayaan marka hadii dhinacaas oo kale laga fiiriyo ciidanka booliska Soomaaliyeed ama mataqana ciidamada hay'adaha amniga ee magaalada ka howlgalaayo sax ma aha inay u dhaqmaan sidii waxa la yiraahdo kooxaha nabadda iyo xasilloonida dowladnimada qatarta ku ahaa sida ay u dhaqmi jireen taariikhiyan inay u dhaqmaan lama rabo waxay aad ugu haboon tahay in aad mataqana isha ay ugu hayaan ayuu sidoodaba waa law enforcement waa hay'adaha dhaqan gelinta sharciiga marka waa inay aad ugu taagayaan oo ay maanka ku hayaan go'aan dowliga ma jiraa oo laga soo saaro arintan haday jirto sax inay dhaqan geliyaan ayaga u taagan hadii uu san jirina dabcan inaysan ku fududaanin bacdama oo mushkila iyo mataqana ee fitan kala uu ka dhalan karo xakamayntiisa soo aan la isku waafaqsanayn marka intaas aan ka dhihi lahaa sida guud hadii ay dawladdu u aragto in yaani amniga uu qatar ku yahay wixii maslaxada nololeed ee mujtamaaca qatar ku ama dhibaato u geysanay amaankooda iyo noloshooda sideedaba in la joojiyo oo yaani amar laga soo saaro taas waa go'aan ee dawladda ay leedahay aniga ra'yi ahaan waan ku tali lahaa in shareerka بعدما كاميرون كل حري حكمة كده بيس أهد إن دتكو لبر أقون صدق أو دبعتوين كجيل سنة ما لها قار نسب أو يعني سيد توجد سيد محلي رهذا دبعتوين كي متقنا شباب كو أسخو ضي بدن سمين هاي إن مجال ذا دبعتك الجيل سنة مركز كاميرون كاس الحري اهتمام كي متقنا حكمة كده بيس ماشي كبحيسة مركز أنا رأيي وأنا كنت ترين لها لكن مركز تبع دولد وحاله جدبون إن محل هذا وحي مصلحة أمدها أيضا نوجو أقال بدن نوجو أخون بدن إن هذه لن نقطن إن جوان كاس القات قبر أمان وأمانك يعني سيجارة متقنا وحي الدر يو علوم هذا إن النقاش قسم ميان كده محل هذا هل كاس لقص صار وحي جوان أه وأما هكين يسيد يسبب هل كاس يكوه بناله مرة قبره مش ده حكنا عليه دلنا يرو يجو رجع إن
ay qaataan dhishareerka mararka qaar muqaalay isaga duwan baraha bulshada iyo dumar matalay markaa oo doonaya in ay madadaal ahaan u isticmaala halka kuwa qaar wadooyinka ay ku maraan iyagoo wili jilleenka ku jiro kaamirada ay ku socoto arrimaha ay kaas oo kala dawladda maxaa loogu baahay dabcan sidiisaba indhashareerka hadda soomaaliya marka loo fiiriyo dalka magaalada muqdisho kaliya ma aha maamulada kale ee dowlad goboleedyada hadda magaalooyinka iyo deegaanada ay ka taliyaan qaarkood sida hadda jubbaland oo kale magaalada maamulka madaxda ku meelgaarka ee jubbaland sida kismaayo hadda lagama isticmaalo indhashareerka lagama isticmaalo sababta loo joojiyeyna ma aha in yani lagu gafaayay diinta ujeedka wuxuu ahaa oo laga fiiriya xagga ammaanka iyo khatarta iyo dhibaatooyinka ku yeelan karo sidoo kale waa dabcan waa yani xagga hadda qaabka aad tilmaamtay oo dhallinyaro rag ah oo isticmaalayaan dabcan waa fool xumo waa dhaqan xumo waa wax aanan mataqaanaa diinta sal iyo raad aanan ku lahayn mana habboono laakiin markii uu soo baxo go-aan guudoo lagu mamnuucaayo rag walaa dumar ka wada mamnuucaayo dabcan meesha wuu ka baxayaa laakiin haddiiba in lasii wato ay jirto waxaan isleeyahay waa in mataqaanaa ragguna isticmaalaan qayb ka mid ah ayagoo dana kala gedisan u isticmaalaya sida majaajilo iyo dhibaato ku geysashaba way sii socon karaysaa isleeyahay. bangiga salaam somali bank wuxuu adeega mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah e-payroll wuxuu kuu fududeynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga kaasoo kuu ogolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto salaam somali bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo waayaragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah iyadoo adeega e-payroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinaayo